بشير ما هني نصيب دان نين نصيب حلو معها آخر كيسي أول كيسي ما نسعى لنا إنه كس النصيب تاني إلهي أولي رجيني لك واصل بيش أخي واحدين. There's been a great deal of conflict and little to no change in economic status in Somali's economy, so it's merely stayed afloat since. إلهي وحنا نقبل يا مرتي سدا أو مرت ما أنتن ومدس ويب وديج لكنه ما أنت ومدس Somali ما ده أورط أو ده على مرت هل يعني ما صار؟ السلام عليكم وحمد لله أنا دماتين اللي تكي كل هذا سوري سومالي عاد ما في عنا لكن أنا فهم كثر ما بقول رئيس وحمد لله أنا واقوم كل هذا the president candidate بشير حاج علي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مرحبا بك سياسيين تا هويك أنا شرفت له اللي يرى بعد ساعة غدا فنانين تا دمان نور بمقع وكفة ديال مدشن وحن الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب مركور إلهي بمهلة مركب حتى هنتي وحنو ما نغيا قد دي سوابا لغانية حفرة القرق البلن يبدهينا يوليشينا يولياشينا يولو وليبا وقت كوبا كد دياري حفلة دن غير ايو انتي سومريا دوكا وغير امريكا انا ايتاي حفلة دي وقوق روح البلني وقوق اسي كواني مرك وحنا اليوم كي كوب كي دين كذا اليوم تتابع تشتغل. انت هذا الكعبي بتبغ رنتي صعد كان ما انت على يكوين ذلك انجليزكا في كمدي هاي صعد على لدا امريكا هم كمريجي وقولي امريكا تاسو عن كورونيجي تلوينكا يو حكمة هي دردارن كا دتك الصومالية كنوا دفعها دونك أنا جوا هذا كسي جدا دتك الصومالية أسمعنا نمتشو وحالا كمان مرمان إنه قطعي إن أنا أنا جوا يوكا صومرين أو حرون تلوغة تريا دونك دولة ده قربيكا أما وسترين كا سلامك أنا يكونوا لي جاليدين dadkii ugu mudnaa ugu qiimaha badnaa ee dawlad yaqaanka waliba ahaa halkan waad aragtaan ragga fadhiya saraakiisha ciidamada agaasimiyaashii guud maxamed cali askar oo ah maraayihii guud ee koowaad abi ee madaxda noqdaa daafurkii telefishinkii qaranka ee soomaaliya aad bay farxad igu tarmaantay inuu dhinaca iga fadhiyo انت هذا كم بتبغ أنا جا رنتي فرحت بهي تعاوى إن بل إذن لو ذا أقول إذا كنت ريما يو حندوري يعني أنت بنا وقال إنه وقتي مدرنا ولا في دي رنتي على قلت لك لين مركب وسوق كوريا هل كان أنا جا في الصفر كلي وحياها أنا من السنة هي دولة الصومالية دولة دولة الصومالية اللي بسوا علي كرو وحن السري شنقضوا وهذه يقول dadku ay xaq korayeen kasoo bilaabeen xaq hoose had iyo goor laga bilaabi jiray inaan bal isku dayo inaan si hierarchy oo maaragtay sida ay u kala badan yihiin inaan ku saleeyo siyaasadeeda haddii ilaahay ugu guulayaan dooniga dalka inaan ku hogaamiyo kow horta marka hore waxaan dirayaa oo u mahadcelinayaa waa runtii mudan إن لا خصوصاً دتك الصومالية يدتك الصومالية هل جد كدراء الوصو قلي إلا سيد محمد عبد الله وحنا يا أحمد جوري سيد محمد عبد الله حسن لا قلي دولته داخل جاي كده بيا الديمقراطية هاي لحن كي كعان كي ده شيء كوري سجال بقولي لحن سجال كي إلا دولته كم الجار كا صوب لا مي إلا بربر كي دولته إلا هذا ما أنتوا أي بتشوفنا رنتي آدم نقوم هذا المانتو
waxa wanaagsan waa soo qabteen waana u soo shaqeeyay qaranka Soomaaliyeed. Markii aan qiyaasay aan dirsay dadka Soomaaliyeed intan maanta ay macaawa halkan ku fadhino oo ah dad isku mid ah, waraala ah, wiil iyo atigii ah, intaas weya runti been maaha. Gabdhaha halka fadhiya waxaan u maleynayaa 40% kama jiriyo weysada way ogyihiin. Gabdhahan atiga u ahaa, gabdhahan awowgu u ahaa, wiilashii iyo gabdhihii saasa loobada fadhiya atiyaal iyo cid walba aan ka soo jeedo. Saasay maaragtay maanta halkan aan noogu dhannahay. Intay naga maqanay meel ka sii joogtaan waa sidaas oo kale. Marka qabiil ahaan Soomaaliya waa ka dhammaaday colaadii qabiilku waa mar hore laga soo gudbo taas way tahay. Laakiin waxaan dirayaa siyaasiyan Soomaalidu inay heshiis u ahayn. Waxaad ka garanaysaa sidii loo sheegay Soomaaliya markii hore waxay ahayd shan gobo oo gumaysigu u qaybiyey. Laakiin maanta intay marisa waa garanayno. Inta caalan ay leedahay waa garanayno. Meesha caalamka Soomaaliyeed laga taagay ugu horreeyey Juun 26-keedii 1906-kii maanta ataar Soomaaliyeed oo calanka buluuggii maanta waa meesha looga dhicib yahay, halkaasaynu gaadhay. Waxaan ilaahay ka rajaynaynaa markaa in ilaahay ummadda Soomaaliyeed qulubteeda isu soo jeediyo. Qodobka koowaad aan isleeyahay markaa Soomaalidu waxay u baahday waxa weeye waa dib u heshiisiin dhab ah, si dhab ah loo heshiiyo, loo wada hadlo. Haddii la heshiiyo oo la wada hadlo oo dadku ay isa saamaxaan oo qalbiga isu furaan, waxaa imanaya waxa la yidhaaho dibudejin. Qof waliba iyo qoys waliba iyo nin waliba inuu gurigii ama meeshii horey u deganaan jiray, waayo hadda waa la kala dhaxay. Meesha aan tagno ee aan tago adduunka ka mid a, waxaad moodaa Soomaaliya inaan cidiba ka maqnaynba hooyooyinkii, odayaashii, dhalinyaradii, indhargaradkii iyo aqoonyahankii. Dalkii waxaad moodaa 3 milyan oo kariimkii dalka ayaa ka soo maqan. Marka dib u heshiisiin dhab ah anigu waa yaan ku talinayaa. Waxaan noqon doonaa oday geed fadhiya oo isu soo jiida dalka, maadaama anigu laftigaygu aan ka soo jeeda gobollada waqooyi sida hadda la sheegayna. Ilaa 2016-kii sanay ugu dambeeyey aanu ka ahayn siyaasadda Soomaaliya daawadayaal, laba jeer aa xoogaa sidii maaragtay kordhiya xoogaa shaha aanu ka cabnay markiina dhammaan aan cafano allah maxariste xaaji maxamed ibraahim dhigaalna waa la xiday cali khaliifna sanad doonahayn markiiba waa laga maroojiyey maaragtay. Marka dibaroojisiin haddii la heshiiyo waa laysu soconayaa. Kii Hargeysa ka soo baxay wuxuu xamar deganaa oo ku noqonaya xamar, kii Kismaayo deganaa ee xamar usoo qaxay Kismaayo ku noqonayaa, kii Boowoodla iyo Laascanood iyo Ceergaabe iyo Burco iyo Bari iyo Murug ka soo qaxay usoo qaxay xamarna sidiisiiba ku noqonayaa. Markaa waa laysu furmayaa. Waxaa imanaya markaa dowlad wadaag oo qodobka saddexaada in la wadaado dowladdu waa waajib weeye. Haddii ay dowladda jirto hadda waxaad moodaa waqtiga aynu taagan nahay, 60-kii ka hor inaynu taagan nahay baad moodaa. Dowladnimadii Soomaaliya magacaanu bay ku jirtaa iyo tiirarkii baa taagan. Laakiin waad ogtihiin gobol dowladu galiya ma jiro, qolo walba caabay haysataa, qolo walba waxay leedahay maaragtay haddaan aniga waxaygii la yeeli mayno. Dad baa horumaray oo gaaray heer dimuqraadiyad oo wanmaanwanfooda, dad baa kaabayaashii dhaqaalaha dhistay, dadkoodii wax barteen. Gobollo waxaa jiray inta aan midna helin oo weli meeshii taagan sidii dowladdu u burburtay, naawilaya ku daba jooga jecel wax walba ku luday in dib loo soo celiyo dowladnimadii Soomaaliya, halka dad kalena ay ku mashquuleen inay iyagu ama gobolladoodii ama qabiiladoodii dhisaan, islamarkaana dadkii kale ee la ahaa dalka Soomaaliya ay daaweyn. Taan insha allah waxaan ka qaban doonaa waa baalans garaynaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa haddii aniga madaxweyne la iga dhigo tabashadii gobollada waqooyi 40% horta waa fadhiysaa suusaama. Haddii dowladda la wadaago daryeel bulsho ay manayn, waxaa la dhisayaa kaabayaashii dhaqaalaha, waxaa la dhisayaa waxbarashadii, xarumihii waxbarashada, caafimaadka, biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha,
shaqo abuur baa imanaya waxyaalo fara badan baa maaragtay la qabanaya oo daryeelka bulshada ku aadan ugu dambeyn dalku waa midoobaya haddii dib u heshiin ay dhacdo dawladu ay markaa dadku heshiiyaan haddii nololka gurigiisa ku noqdo haddii dawladii la wadaago oo siyaasaddii la wadaago oo haddii iskuulladii iyo caafimaadkii iyo wadooyinkii la dhiso dalku isagaa iskii u midoobaya waxaa la kala tabanayaa ama dowladda ay ku burburtay waa dheeli siyaasadeed oo ku yimi awoqaybsigii dalka soomaaliya xagga siyaasadda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaa haddaan shartii qodob kaga baxo waxaan idiin dulmarayaa anigoo inta badan akhriyey siyaasaddayda aan doonayo ama tubta siyaasadda aan doonayo dalka inaan ku hogaamiyo haddii ilaahay ugu guuleeyo shan qodob baan ka soo qaadanayaa mid waa arrimaha gudaha dhaqaalaha adeega bulshada garsoorka iyo arrimaha dibadda arrimaha dibadda haddaan ku horeeyo dib u heshiisiin dhab ah oo la dhex dhigo qaybaha kala duwan ee isku haya awoodda iyo siyaasadda dalka bulshada guud ahaan taas waa ka shaqayn doona haddii ilaahay ka dhigo waxaan wada hadalsiin doonaa oo mugdiga hadda ku kala jira aan isu soo jeedin doonaa maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah annagoo ixtiraamayna cid walba waxay tabanayso laakiin aan marna gorgortan ka gelayn midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed waxaan ku dadaalaynaa kamidho dhalinta wadahadalka maamulka somalilan iyo dowladda federaalka insha allah taas waad ogtihiin maamulka somalilan muddo 30 sannadood uu ka maqan yahay saaxadda siyaasadda ee soomaaliya tabashooyin fara badan awgeed keliya ma aha dadka hadda maamulka somalilan ka arriya tabashada guud waa la wada qabaa iyo qawadka siyaasadda laakiin iyagu waxay kaga duwan yihiin qolyaalada maamulka somalilan haya waxay diglaar garayeen ama ay caddeeyeen inay ka gooyeen ummadda soomaaliyeed inteedii kale maadaama anigu gobolada ka soo jeedo oo halkan caawa aynu wada fadhino aan cidaba maqnaynba waxaa ii fududaanaysa inaanu si fudud aan ugu soo dabaalno oan wada hadalno oo anigu aan gar wadeen ka noqdo oo aan isu keeno dadka soomaaliyeed ee labada fikir kala duwan fikirka goonistaag ah iyo fikirka midnimada insha allah haddii alla ka dhigo adkaynta amniga dalka tigiinta ciidamada qalabka sida ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed booliiska nabad sugidda iyo ciidanka asluubta iyagana insha allah waan sii xoojin doonaa waana tayin doonaa insha allah dhammaystirka dastuurka waddanka iyadana waan ku dadaalaynaa inkasta oo uu dhammaystirka dastuurka uu ku xidhan yahay marba sida looga gurgaaro ama lagu xalliyo tabashada gobolada waqooyi haddii markaa la dhameeyo tabashada insha allah si fudud yaa dastuurka iyadana loo dhameeyo waxaan kaloo diyaarin doonaa raacyada iyo sharciyada iyo shuruudaha kale ee suurtagelin kara inay dalka ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cola sanadka 2025 taa laftigeeda ma rabno inaan qabano doorasho dheelisan oo dhinac ah waxaan rajaynaynaa 5 sannadood gudaheeda in ay ka mid noqoto maamulka somalilan aan kusoo dabaalnay midnimada islamarkaana maadaama 20 sannadood ee ugu dambeeyey iyagu ay ku guulaysteen one man one vote hal qof iyo hal cod inay doorashada iyagu hogaamiyaan oo looga daydo oo inta dad sheeye la siin lahaa iyagu ay noqdaan dadkii facilitatorska ahaa adeega bulshada waxaan leeyahay raalaha dhaqaalaha dib u dhiska iyo habaynta horumarka dhaqaalaha dalka sida xoolaha beeraha kalluumaysiga shidaalka macdanta iyo fududaynta sharciyada iyo ganacsiga insha allah iyadana waan kubxin doonaa dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka dekedaha iyo garoomada diyaaradaha wixii aan la dhisin iyo gobolada aan weli loo dhisinna waan sii tayeyn doonaa haddii ilaahay ka dhigo dalka soomaaliya wuxuu leeyahay 2 xeebood oo caana oo dhaadheer oo meel istaraatiijiya ku yaalla
xeebta badweynta Hindiya iyo xeebta badda cas marka insha Allah waxaan ku dadaali doonaa meeshii dekan noqon karta maadaama ay dad ku dhow 1 billion oo afrikaana ama carabi ay degsan leeyihiin oo ay u baahan yihiin ganacsigeenna iyo inay ka faa'iidaystaan dadeenna in meel kasta oo laga samayn karo dekad oo macquul ah laga sameeyo dalkan ingiriiska aynu ku jirno waa jasiirado markay ugu yaraato wuxuu leeyahay sida aan ku qiyaasayo 200 iyo 300 dekadood waana dalka yar oo ay intaba caalami yihiin innaguna 4 dekadood baynu leenahay dekadaha hadda la dhisay waxaad wadaa inay noqoto aynu ka qabno xoogaa shatiya inuu leenahay maxaa loo dhisay aqwa maxaa jira waynu u baahannahay 200 ama 300 kilomitrba xeebta inaynu ka dhisno dekad si badeecadeena oo ugu gaadhaa adeega bulshada kordhinta adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada caafimaadka dagaalka dib u dejinta iyo daryeelka dadka jilicsan sidii ay noo sheegtay walaasheen jawaahir xaaji faarax cabdalle insha allah dadka jilicsan sida waayeelka caruurta haweenka iyo dadka naafada qorshaha way ugu jiraan insha allah deeb ka dhigo garsoorka waa qodobka afraad tayeynta garsoorka dalka iyo madax banaanaanta maxkamadda sare ee dastuuriga ah iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo curyaamin kara hannaanka cadaaladda iyada oo san looga dhigayo wax kasta oo sharci ku saabsan diinta islaamka insha allah iyo shareecada ugu dambeyn arrimaha dibadda hagaajinta siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya sida xidhiidhada iskaashiga aan la leenahay wadamada kale iyo ururada caalamiga ah in uu noqdo kuwo ilaalinaya danaha dalka iyo dadka soomaaliya waxaynu tayeyn doonaa aqoonta diblomaasiyiinta sida safiirada iyo qunsuliyadaha iyo dadka ka shaqeeya safiirada si ay ugu soo xidhaan ama ay isoo jiitaan indhaha caalamku dalka soomaaliya waxaa muhiim ah inaan kula dhaqanno siyaasad degan wadamada saxiibka la ah soomaaliya kaalin hormuudda ahna aynu ka qaadanno horumarka iyo iskaashiga dowladaha gobolka geeska afrika ugu dambeyn inaynu soo dhaweyno wadamada iyo shirkadaha daneynaya maalgashiga soomaaliya iyadoo si taxadar leh looga fogaanayo heshiisyada la gelayo iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo danaha dalka iyo dadka soomaaliya ugu dambeyn ilaahay baynu ku wada abuuray geeska afrika wadamada kenya iyo ethoobiya iyo jabuuti iyadoo waa dal soomaaliyeed oo ka mid ah statusko dowladeed ba haysta laakiin waa shati soomaaliyeed calanka hadda waqti ina yaalla qayb ka mida weeya waxaan jabuuti ku dadaalaynaa inaan waa dal yar oo dhaqaalihiisuna uu aada u yar yahay dekadaasay lahaayeen dekadii waa ogtihiin nimanka b b o la yidhaaha oo hadda usoo dhigtay inay dalka ay keliga wixii gacanka carabta iyo geeska afrika iyaguna maamulaan kuwii hadda ka qaatay dekada oo kuwii ku heshiin waayey ay ka tagay maaragta keliya meeshii bedelkeedii dalkii waa dal yar oo dhaqaalihiisina uu yaryahay waxaa yimi oo ay saldhigyo badan ku leh dalalka warso iyo nato oo labadaa dowladood oo ilaa shandan baa joogaan waan booqday iyagana waxaynu ku dadaalaynaa sidii marka horeba xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ciidanka inaynu iyaga ilaalino oo aynu garab u noqono insha allah haddii ilaahay ma guulayana si dhow ayaan ula soconaya noloshooda dadkaas shaqo ma haystaan koronto ku filan ma haystaan runtii ciriiri badan bay ku jiraan cadow badanna way leeyihiin sida innagoo kale koo ethoobiya waa iyadana waa dal aynu darisnahay haysta gobol ka mid a goboladeenna shanta mid ka mid ah haysta lagu wareejiyey 1994 dots weeye weli disputed area weeye maaha dhimaarkeesha saxa adduunku ma aqoonsana waxaan rajeynayaa iyadana inaan kala hadlo taa siyaasiyiinta kale waan kaga duwanahay iyo musharaxiinta kale in la hor keeno waan kala hadalo si nabadgelya ah islamarkaana si afrikaanimo iyo walalnimo aan ku dhammaysano danaha yaga iyadoo ugu dambeyn
aan rajaynayo dadkaasi inay helaan guryadooda kuna soo biiraan walaalahooda Soomaaliya. Dalka Kenya NFD iyada nabad garanaysa dad Soomaaliyeed baa ku nool 1963 iyagoo xorriyadda qaadan baa maaragtay lagu wareejiyey dalka. iyagana waxaan rajaynaynaa inaan kala hadalo oo markii aynu dalkeennii maqnaa ka jeesanay layga jeesiyey yaa inagii waxaad moodaa in laysukeen soo adeegsaday oo gobollada aynu xoreynaynay dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa inaga dib laynagu soo jeediyey. taasaa keentay dalkeennii markii aynu degi waayo waa siyaasad geeska afrika gaar ahaan dalalka dariska ay isticmaalaan inay innaga dadkii xaggaa aynu xoreynaynay inaga layri dib gobolladeeni dabac uga galay. iyadana insha allah waan kala hadli doonaa. waxaan caawa maasha allah xaflad weyn uu ku qabanay london soo dhaweyntii musharaxa jamaal ilaah waxaan ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo waxyaaba uu haminayo oo ah waxyaa badan oo soomaaliya o dhan dan u ah. insha allah waxaan rajaynaya inuu ku guuleysto ilaahay ku guuleeyo insha allah takhayru. caawa waxay u aragtaa haddii aanu nahay reer UK caasimadiisii oo london ah oo si kale haddii loo eego yurub oo dhan caasimad u ah. waxaan yidhi soomaaliya iyo somalilan weli runtay sumay sheegin jaaliyadda reer london ama UK oo duruucda isugu timinaay ahay inay soo dhaweeyaan musharax madaxweyne jamaal ama bashiir xaaji cali oo u tartamaya doorashada madaxweynenimo ee dalka soomaaliya inuu hogaamiyo insha allah. Alaykum, my name is Anisa Mohammed Afshin. I'm an early year teacher and I own a nursery school in West London. I came here today to support Bashir Haji Ali, who is a candidate for the presidency of Somalia. I'm here to support him because he's an educator and waxaan doonaynaa inaan Soomaalida aan remind gareyno that dadka Soomaalida soo saara iyo dadkoo dhanba soo saara inay yihiin macalimiinta iyo dadka education ka bartay. Bashir Haji Ali madaxweynaha fuujarka mustaqbalka waa insha allah inu hogaamin doono. Bashiir Cali ee madaxweynaha mustaqbalka waxaa u rajeynaynaa guul. waxaan ka rajeynaynaa inuu qalbi ku shubo dadkii waddanka. waa salaam alaykum. Bashiir, waxaad ka hadashay laba qodob oo aad xasaasi u ah oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. mid koowaad, waxaad ka hadashay gobollada waqooyi in uu kugu jiro qorshaha inaad soo dabaali doonto waxyaabaha ay doonayaan ama inaamulayaan oo ku salaysan cadaaladda iyo sinaanta. arrintaas sideed ugu dhiirad? runtii waad mahadsan tihiin TV-ga Iron TV. runtii waxaan arrinka ugu dhiiraday waxaan arkay dalkii oo sii kala socda gobolladii waqooyi oo haddii aan iminka loo qaban sii kala socda uuna sababi karo dagaal sokeeyo oo mar labaad gobolladaas ku noqdaan, waayo laba fikir oo kala duwan oo aad u kala fog bay kala aaminsan yihiin oo agoonaysa taag iyo midnimo. waxaana badan dadka aaminsan midnimada. sidaa darteed waxaan u soo istaagay maadaama aan ka soo jeedo gobollada waqooyi labadaa fikir inaan mideeyo, waxayna ku dambaynaysaa insha allah midnimada danta guud iyo midnimada guud ee soomaaliya, taasoo aan anugu u arko muqadas iyo mid laba taataan. gabagabadu waxaan doonaynaa in kaa weydiiyo fakarka aad sheegtay ee ku salaysan doonayo sutaagga iyo midnimada waxaa u dhexeeyo yani gaab aad u weyn dadka kala aaminsan. iminka dooni sutaagga waxaa u badan oo hogaamiyo nimo saraakiil ama askara aaminsanna inay xoog qabsadeen gobollada waqooyi, kuwaas sideed ula falgeli karaysaa ood ugu bandhigi karaysaa aragtidaada? runtii waxa weeye shacabka muhiima, shacabku wuxuu aaminsan yahay sidii aan kuu sheegay boqolkiiba 90 inuu ku soo biiro walaalahooda Soomaaliya danli, nin danleya ama dana gaara kale lagu masiirka dadka gobollada waqooyi laguma sii dayn karo. haddii aan madaxweyne noqdo anigaa mas-uul u ah waxay rabaan ayaa la weydiinayaa, waxayna rabaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. marka nin iminka halkaa ku yimi ama xoog ama dadka afduub ku haysta nooc doonaha ahaado ka yeelmayno, waayo gobollada waqooyi waa lagu dhalan yahay, mas-uuliyad baa naga saaran.
كولاد كاستا هي جروب كاستا هي عد قاريتون ثلاثة إذا ممر رفسان كرتو وواحد اللي ودي ليه هاي ميس قال الصور دي تبع الشري أي قبيل جولده بقول يهتم من بينهم نقول والكي بس ديت هالك هذي كسر دمان سا وحال جو ده الله وخيراتك يو رب كبرين تدق على هي اللي ما بيشوا ده مركب عارني كان زوج جريز الله هذه هذا ما صرت هاي أقول جنينا جول يقول نمو ما شاء الله thank you very much نحن قصة كنا حفلة دي من حبينا بشير حاج علي ما كان وقف في لندن فك حفلة ما تسولن وعيد حفلة سوون أكسن وبعضي حفلة داي لما أنت على يد UK يكون الله كسر ولا قيم كشيء فك وحي هاي حفلة لو ما موسى يسون ويتي مشرح بشير حاج علي جمال حفلة آد لو شو أقسمي وهذا قول حضرا تاس وعلى يد UK دلال كيلي مركي عرقتي كرتيدة أقانتا أما ندى إيو واحتركة وضلق وقفتي من حوينها شمال أشهر حيا هاي أمشي مركا السلام عليكم أنتي حفلة مقاعدة برحبانا يا مانتا نود علي ولو مصود ويني مشرح مدحويني سمريد فدرالة الصومالية 2022-2026 كسوة قبل حفلة دي مدحويني مشرح مدحويني بشير حاجي علي وأنا كما هدعنا يا أمد السكتبي الصومالية ودمان قبل الصومالية نقيمي وأنا مصد نوعة dadkii rewqooyiga hadii uu soo baxo inay rajayn noqon si rewqooyii ayuu leeyahay mar labaad u keenan waa dhaw mahad celiyo madoonan filipiniska iyo awdanadan oo mahad celiyo xamaas waan bintaa waan imanay waan bintaa waan imanay